barnaamijka waayaha bulshada ee todobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa xaaladda nololeed ee bulshada deegaankaaga bar. Ma helaan biyo nadiif ah? Waa sidee waxbarashadu? Adeegyada caafimaadku ma yihiin kuwo wada kaafiya bulshada deegaankani? Caqabadahaasi haysta maxay yihiin? Degmadanise maxay soo saartaa? Barnaamijka waayaha bulshada ayaad kaga bogan doontaan haddii eebayno. deegaankani agabar oo dhinaca waqooyi galbeed ka xiga caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa waxa uu jiraa masaafo dhan 8 iyo 10 kilomitir. Waxa uu hoos tagaa gobolka Gabile, waana degmo ku taalla dhul buuraleya, waxaana ay dakhli ahaan ku tiirsan tahay wax soo saarka dhinaca beeraha. Waxaan gaarnay deegaankani 11:00 subaxnimo, iyadoo markaasi aan u dhaqaaqnay dhinaca bari oo uu ku yaallay dugsiga hoose dhexe ee deegaankani. Hagaag daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay deegaanka Agabar oo 8 iyo 10 kilomitir u jira caasimadda magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Waxaanu eegi doonaa xaaladda waxbarasho ee deegaankani, iyadoo markaasi aan la hadli doono maamulka dugsigan iyo weliba qaar ka mid ah ardayda macallimiinta wax ka dhiga dugsigani, oo aan iyagana wax ka weydiin doono bal sida ay ardayda wax u dhigaan. Si toosa ayaanu daawadayaal u gudageli doonaa haddii ay baydmo maamulka oo aan si toosa ula xiriiri doono. Aqoontu waa furaha ifiya nolosha aadamaha, waa baahi reebta. Deegaankani Agabar waxaa ku yaalla dugsiga hoose dhexe iyo dugsi sare oo dhowaan bulshada deegaankani ay iskoodu dhisteen, iyagoo kaashanaya dadkooda gurbajooga ee ka soo jeeda deegaankani. Waa bulsho u heelan waxqabashada deegaankooda. Maxamed Saleeban Sugaal waa maamula ku xigeenka dugsigani oo ka mid ah macallimiintii ugu horreysay ee halkani waxbarashada ka bilaaba. Waxa uu ka warramayaa xaaladii uu ku bilaabay iyo maanta sida ay waxbarashadu tahay. Waxaan bilaabay anigu 2009 baa markaasi magaalada Dexter baa ahayd markii dagaal laga soo bilaabay. Marka iskuulka waxaasi waxaan ku bilaabay meel dergada oo tusharad ka maal heer goya soo saar oo xag uga dhigan. Markaasi ardayda ku bilaabay ilaa 2007 ahaa. Muddo dabadeed waxaa ka gaarsiisay inaa noqdaan 4 fasal. Markaasi 4 fasal markii aan sameynay ayaa iskuulkana ku saaray 2 fasal. Markaasi ardayda waxaa ku soo wareejiyay walaa farqa u dhexeeya jabaalintii waxay waxba ma jirinba waxbarashadu aad u yar, laakiin baaqbaliisuaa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 
waxaan galay dhammaan fursalada ay ardaydu wax ku baranayeen. Indhahaygu waxay qabteen in tirada ardayda ee ku dhiganaysay fasalladu ay la mid ahaayeen tirada kuwa magaalooyinka waaweyn, halka hablaha iyo inamada tiradooduna ay aad isugu dhowaayeen. Ardaydanina waxaa ka mid ahaa da'yartii ay barakicisay abaartii kala hore ku dhufatay Soomaaliland, gaar ahaana gobollada galbeedka. كيف؟
goobaha waxbarashada ee ku yaala Soomaaliland oo sida la og yahay ay haweenku ku yar yihiin gaar ahaan dhinaca macallimiinta ayaa markii ugu horeysay meel ka baxsan magaalooyinka waaweyn aan kula kulmay inaan macallimada Nimco Cabdi Maxamed waa ruuxa dumara ee keliya halkani wax ka dhigta Nimco ayaa aan weydiiyey caqabadihii ay la kulantay intii ay macallimad ahayd macallimada aad baan u jeclaa markii hore in ardayga ahaa waxaan eegi jiray habku macallinku wax noo baray oo kale dibadeena waxaan jeclaaday keliya inaan aniguna saasoo kale u soo horistaago ardayda una dhowtoolo noqon karo macallinimo si aan isku tijaabiyo aqoontayda oo kale saasaa ku jeclaa way keligaaba ka macallimada oo wax inanaba ku jira bal ka waran caqabadahaad la kulantay weli caqabad bala maan kulmin waayo waxaan dhex joogaa macallimiin iskuulkan markii ugu horreysay aan wax ka baran jiray markii hore waxaan dhimigana dhex joogaa macallimiintaydii hore iyo arday berigii hore iyaguna wada dhigan jirno kale dadana markaa wax caqabad oo weli halka kala kulmay ma jirto inta badan dhiirigelin waxaan baad ku heli kartaa baa la yiraahdaa in maamulka uu dumar noqdo maamulkii waa rag waxa wax la dhigaysaa waa macallimiin wada raga taliftigeed mana caqabadaha leh may caqabadigu ma aha aniga ha waayo iyaga bay dhiirigelinta siiyaba maamulka ay siiya waalidkayga ay soo siiya ardayda macaaneen waalidka u yimaada markasta waxay dhaadaan waxaan rajaynaynaa inaad ilaa kuwa ay dhali doonaan inaad wax u dhigtaba insha allah waa saameyn ka duwan markaad macallin tahay dadka kale waad ka duwan tahay bal ka waran markaad deegaanka dhex socoto amaba suuqiya gabaraad dhex marayso dadku sidee ku arkaan iyo sidaa adigu waxa dareento farxad weyn baan dareemaa dadka markaan isku hor imaadno si fiican bay salaamaan ardaydayda marka isku hor imaadno iyaguna aad bay qadariyaan marka kolley waan ku faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay maadaama markasta farxad ka helo dhiirigelin ka helo waxyaabahan ku hamiyeynina aan helay waan faraxsanahay waa gartay Nimcoy dee arday badan baa jirta ama hablo badan baa jiro dee chance waxbarashadii hoose dhexe iyo saraba soo dhameeyay la jaamacad iyagoo heli kara fursad ay macallinimo ku noqon karaan aan isku dayin maxaad u soo jeedin lahayd hablaha kale dhigaaga waxaan u jeedin lahaa horta marka ugu horreysa inay macallin noqdaan halkii ka noqon karayaanba sababtoo ah macallinka erigan ardayga u sheegayo sadaqay u tahay waxay u tahay magac bay u tahay adiga sharaf bay kuu tahay waxaan leeyahay markaa kuwii macallimiinta ahaana iyo hadday guriyo yeeshaan ay guursadaan iyo hadday imiga ku hamiyaan ba inaanay macallinimadoodii ka bixin kuwa kalena waa inay noqdaan macallin maadaama macallinku waxyaaba far badan kaga duwan yahay shaqaalayaasha kale siciid madar baqore waa maamulaha dugsigani hoose dhexe ee deegaanka agabar waxa uu iga waramayaa tirada ardayda halkani wax ka barata iyo tayadooda waxbarashada ardaydu sanad ba sanad ka sii dambaysa iyo sii kordhaysa waxaa la dhihi jirtay in saddex qof amba afar qof ay kalaasii maanta kalaaska ugu yar baa labiya labaatan kalaaska laba tuu waxaa jira laba tuu ee iyo biya idina waa soddon idina waa toddobiyo konton habluhuna sanad ba sanad ka sii dambaysa ayay sii u kordhayaan taasoo ay dhiihi gelisay hay-adda la yidhaahdo adab oo siisa in gacsho la wato waxaa ii yimid hay-adda qadiya labaatan hablood oo dirayskii ay siinayso iyo magacyoodii qoro waxaan ka bilaabay kalaaska shanaad ilaa ka toddobaad qadiya labaatankii habloodba dawaaqiinku halkaan ugu yimid ayuu mitigay waana loo keenaya waxaa kaloo siisaa soolooda siay waxbu akhristaan waxay kaloo siisaa sagaal habloodii inta qaar baa isga dirgelaya waxa baa weriyey iyo sili jirtay iskuul fiida saddexdii bilood noqon labaatan ilaa jaamacadda uu soconaya bugaagta exercise-ka iyo kii galka kamba aad ugu mahadli qabnaa kuraagtii dowliga ee la iibsanayay inay caawisay waa hay-adda dugsiga sare ee deegaankani agabar oo ay dhiseen qurbajoog ka soo jeeda deegaankani oo kaashanaya bulshada ku nool halkani ayaa tirsanaya baahiyo badan soo marnay qurbajooga waa aaaayaa loo dhisay dabadeeta waxaan ka maqan
يقول نورس لكن على الوجبة هي يعني تيار يدو ندى إلى قلب كيد بكير يا معلمتي تدرس وكان يسير يعرض يا معناته كبحة أكبر هل تواجه سوى تجلها يجب على وضع سيديان كيس واقرتي واقرتي ما مولا مركا انت هسي اولا لغاية محبا هي اردنا عوح برشدة واتبيسان هديات تين دوكسي بنا قبل وحن تبينا واهيدا قلت الله ينبا ما بعد وإلهي كل بو باهيد وحن وحن تبينا انا يا وحن اردنا اشتغل برافق كبير كبير يمكن جلانسة مركا عرض يا مركا كيو يحجر لكي هو أنا بيجي دام قرآن صعب عليه مو أخي كريم بريو هذا من شنو عم بيشوف يعني صدق شن تبي تسمع كذا ما بكون تبي بس كنا نعيا قريه يا لبي هكذا سان سان بقول لكن أنا بيجي بقى شو بس بدأ أبوي توه هني مش هي هنا قرآن كان صعب عليه كم مدة iyo dadka ay shaqadooda tahay inay diga taageeraan dhinacaas gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo kale iyaga maxaa codsiyada doonaya waxaan ka codsanaynaa sagaal ka kalaas shan baa ka guuleysa afar waa bilaa guul inaan kaalin dalkaa ila soo jeedo kibli baa laga jeedo wax gunaa ma qabto marka waxaan بلاش بيكو بيجار وحاير عروب تلاقي هلا عيني خاطر تيجي سيرنا دل كوا هاي نور تلا ربك هلا لافيو كا عن وحبه هيسن الدنيا تدخل بيجين تيم كوا كلا واحد كسر قطع بيروي كوا بيجين هوا كم هلا واقف كنا يحنا قاع وساقع معنيتا كله واقف سامين تلك بي يدوي عشان أواريه كده عي سمار اللام إذا عوض برشل هذا بين أوي عشان الكلام واحد جولة وشو تيجي هو أوين كده معي ويتجي شو بس أنا أبي يعني لا شو أنا أبي واحد معي لو يتل عادي ما يجي كبير أنا سامع أبدي مسوي مدري أبا أبدي أوقف أبدي أي الفرنسي هذا على اللي هو تعمل منه يروح فوق الحلم وقف قدام بعيسان قال هو واحد رسيس هو نبى وقعد يربان الكبير مشت فكا الأمور كبيرة وتدخل وتد دير لي ما تيجي تلقوا على قتبة اسمك إن جوا واحد بعدين فيها في فرد جوا واحد كمان في حواري وكذا ما عندنا قاعد كبير جدي وده قاعد وده إلى هيوم واقف dad badan baa ku daawanaya kuna dhageysanaya oo maxay fariinta ugu dambeysa ee aad diri lahayd waxaan diri lahaa ila wax barashada ee yar kooga inuu tiir yar ah ee sanal xiga ee soo waayay oo soo faafay qani waa dhal kaan dhamaa laakiin aad tuqof ku wax barto ila ma inta goobo uu waafay gaar ahaan dadweynaha dhageysanaya waadu midkiina wax barashada markaad wareysato dadka deegaanka Riyagabar ayaa ku sheegay in ay tabayaan gacanti ay dawladdu ku lahayd horumarka ka socda deegaanka ri hadii ay ahaan lahayd dhinaca wasaaradaha waxbarashada caafimaadka iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka waxaan qof waliba ku dhiibaya fariin uu gaarsiinayo wasaaradaha kala duwan ee Soomaaliland barnaamijkeeni waayaha bulshada ee todobaadkana intaas ayaan ku soo gabagabeynayna dhinaca duubida barnaamijku waa Cabdirus Cumar dhinaca farsamada habaynta iyo qurxinta waa injineer Xasan Cabdullaahi Jaamac Xasan Barre timintii anigu waa Maxamed Cabdi Qarinle intaanu barnaamijkan oo kala ku kulmi doona hadii ay baydmo
dhamaatay waxaan idugu dhaafaynaa sidaasiyo nabad gelyo.